qaar ka mid ah wax garadka odayaasha iyo samadoonka harta sheekha oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV ayaa mahadnaq iyo taageero ballaaran u soo jeediyay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo hormuudka u yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ayna cabireen dareenkooda ku aadan jawaab celinta degdeg ah ee ballanqaadkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu uga soo jawaabay tabashadii shacabka in ka yar 24 saacadood. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Maxamuud Jibriil Jaamac oo ah odayaasha harta sheekha ka mid ah. Marka waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, marka xigtana deegaanka Soomaalida ee cusub ayaan u mahadnaqayaa ee uu madaxda ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo bilowgii u horreeyey nagu bilaabay arrin run ah oo uu yidhi magaalada harta sheekha ayaan imanayaa maalintii uu yidhi maalintii ka dambeysayna yimid, si wanaagsanna uga soo qayb qaatay isaga iyo dowladdiisa oo dhan isagoo hoggaaminaya ayuu yimid magaalada harta sheekha. Wixii uuna yidhina waanu qaadanay, wixii aanu nidhina wuu qaatay, si dhabaan uu qaatay. Xagga horumarka, wixii aanu weydiinay madaxeediina markiiba wuu ka soo jawaabo, waanu helay. Wixii uu magacaabay ee kalena u ballan qaadayna waanu ka sugaynaa, waxaananu ku kalsoonahay si degdeg ah inuu iyadana noo soo gaarsiin doono. Star TV waa mahadsan tihiin kulanka aan kulannay, ee Ilaahay nalalkiin kulmiyey inaanu warkayaga baahino oo dowladda iyo ciddii ee magaran saatay naga xidhan tahayba aanu maqaliyo muuqaal ugu gudbina. Ilaahay mahadaa leh marraba haddii aanu nahay magaalada harta sheekha dowlad deegaankan cusub waqti adag ba waxay la kulantay dee qarjajac oo kala guura, iyagoo aad u dadaalaya oo madaxweynaha howlo fara badan ay ku furan yihiin. Odayaashii ergadii halkan ka tegay ee codsaday inuu noo yimaado, saa uu sheegay Maxamuud, wuu ka ballan qaaday, waanu ka yeelo u rumeeyey. Waa mid lagu qiimeyn karo nin mas-uula oo howlo badan ku furan yihiin ballanqaadka uu sameeyo, isagoo aan qodob weydaaran inuu markiiba fuliyo. Waa waxyaabaha nin mas-uula lagu qiimeyn karo, Ilaahayna ballanka saa uu oofiyey buur. Sidaa laga dhawaajiyey kolkii uu halkan yimid, soo dhoweynka bacda hadalka uu furay, wuxuu noo ballan qaaday labadaa gaadhiyeed markaa arkaysaan madiina dabdabiska yahay, madiina booyada biyaha ay yahay, gaadhi kale oo ambalaasa insha allaahu, waxyaabo kale oo maqaliyo muuqaalba yeelan kara oo horumarka ka mid a, waa iyagana uu noo ballan qaaday. Waxaan u mahadnaqayna maadaama ay maalintii uu ballan qaaday maalintii ku xigtay yimaadeen oo ballankii labaad uu saacada gudahood ku fuliyo kaasina noqday. Ilaahay mahadaale, waan mahadnaqaynaa maadaama ay dowladdan tahay dulmidiid oo dulmi ka soo dhex booday. Waxaan ugu ducaynaynaa xukuumadda joogtiya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intaa uu joogay, Ilaahay ku asturo, cadaaladda ay marya goos kasta ku celceliyaan, ay sheegaan inuu Ilaahay waafajiyo cagta u saaro bini'aadmiga cadaaladun baa deeqda. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mar labaadkana madaxweynaha iyaga Mustafa Maxamed Cumar ayaan u mahadnaqaynaa. Anu waxaan ahaa odayaashii u tegey saacaddii uu nala kulmay ballanqaadka uu siiyey, sidii uu noogu soo baxay, wixii aan kooda hadlay uu qaatay, wixii aanu nasiiyeyna waanu qaadanay. Waxaa noogu daran baahiyaha ugu waaweyn biyo, laba ceelo biyaa halkan agteeda laga helay, in waxaan la doonaynaa dhaqso la noogu soo saaro. Dadkii haddii kale waa jiilaal iyo xilli oo kaleishii u dambeysay biyo la'aanba magaalada jirta, qasabada halkaa ka soo furanayna waxba nooma tarto. Waxaan doonaynaa way googodaa. Marka waxa weeye ballanqaadkii sidii madaxweynaha iyagu nagula ballamay hala noo fuliyo. Dhanka kale waxa isaguna ka mahadnaqay jawaab celinta degdega ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay kaga falcelisay tabashadii shacabka duqa dowladda hoose ee magaalada harta sheekha. Mudane Barre Qorane Sagal. Anigoo ka hadlaya magaca maamulka magaalada harta sheekha, horta magaaladan waa magaalo ballaaran, ha ahaatee adeegyo badan bixisa. Waxa weeyaan oo magaalo ganacsi bay ahaan jirtay, hase ahaatee imika sidii hore maaha waatan oo ganacsigeedii sidii hore lagu yaqaanay. Harta sheekha marka la maqlo ganacsi baa la xasuusan jiray, kilalka shanaad caan bay kahay, laakiin hadda ma aha sidii hase ahaatee lagama sii daa. Imikaad moodaa intan isbeddelka cusub uu ka hana qaaday Itoobiya, gaar ahaan kilalka shanaad,
runtii dhaqdhaqaaqii uu soo noqonaya waxa weeyaan maalin dhaweyd waa kii madaxweynuhu noogu yimid halkan waxyaabo badan buu noo ballan qaaday ballanqaadkiisii wuxuu noogaga soo jawaabay muddo 3-20 saacadood gudahooda iyadoon la wada fulinin weli haddana laakiin ballanqaadkii wuxuu nooga soo jawaabay 3-20 saacadood gudahood oo weydinkan arkay booyadi iyo demdemiskii runtii demdemikaasoo aad loogu baahnaa oo baahi loo qabayo waa magaalo ballaadhan oo ganacsiyo hadduu dabqabsado dee wax lagu baktiyaba awal lama heli jirin laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta demdemiskii waan haysanaa biyihiiba ku jira magaalada oo haba yaraadaan oo ha googo-aan oo sidii loo baahnaa ayay u shaqaynayaan laakiin biyo gelin wanaagsan ba ayaan haysanaa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa xukuumadda oo runtii aanu aadna ula garab taagannahay hoo iyo heelba aadna waanu taageerinaa runtii waayo waxaanu ogaanay maanta in aanan ku fududayn isaga agtiisa kuma fududin runtii oo waxa weeyaan 3-20 saacadood gudahood markuu jawaabtii horeysay na siiyey weliba wax badanna waan ka filanaa insha allah sacad abbas ali star tv harta sheekha